السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliweyn ma garanaysiin maanta oo kale waa maalin taariikhda mudan in la sheego ama in la xuso 20 bishii 6 2021 waxaa maanta ciyaaraya muntakhabkeena Soomaaliya ayaa maanta ciyaaraya. haddaan nahay markaa shacabka ama taageerada muntakhabkaasi waxaan rajaynaynaa inaan badin doono maanta. intaanan badinin ka hor waxaan rajaynaynaa haddana inaan taageero u muujino muntakhabkeena runtii waa muntakhab kale ma lihin aan muntakhabkeena ka ahayn. walaalayaal, wadan walba waxaa hormariya ama kor u qaada ama dhisa dadkiisa wey. annaga marka wadankaasi haddii dadkiisu aynu nahay waa inaan garab istaagnaa, horumarkiisa ka shaqaynaa. walaalayaal, maanta dhiiggayga haddii maanta korkayga la sar dhiig kama imaanayo, because of course ma garanaysaan, because waa qiiraysanahay, aad baan u qiiraysanahay runtii. waa falilaahi alxamdu, ilaahay iga beeray inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. waxaan rajaynayaa marka jamiican annagoo dhan meeqa milyan aan nahay maanta oo kale, inteenaan milyan, sheekheena, odaygeena, malaaqyadeena, ugaasyadeena, maamulkeena, madaxdeena, shacabkeena, dhammaanteena, hooyooyinkeena, kulli inaan kasoo wada qayb galno. ma garanaysi inaan usoo wada baxno taageerida maxaa la dhahaa muntakhabkeena shariifka ah oo maanta u heelan runtii sidii guul aan ku gaari lahayn. maanta oo kale waa maalin aad iyo aad u farax badan runtii. 91 ilaa haddeertaan waxaa laga joogaa kolley waa tiro 30 sano ku dhawaad. marka waxaa meesha aan runtii aad iyo aad maanta xoogo hoos ugu xariiqayaa in oo dib u dhac nagu imaaday, laakiin haddana aan kasoo kabsanayno falilaahi alxamdu. muntakhabkeena markiisii hore waxuu ka dhex imaan jiray wadanka gudihiisa oo runtii aad iyo aad u liitay, amaba iska garan jirnay inaanan aan guul marnaba aan wadan ka gaari jirin. laakiin maanta waa ka yara rajo fiicannahay oo wadanka waxaa laga dhex keenay dadkii shacabkii Soomaaliga ahaa, kulli wadamada banaanka laga wada keenay. dee adduunyada way ka jirtaa in oo wadan walbo laacibkiisa oo wadan kale ka ciyaaraya markii oo muntakhabkiisa u ciyaaray uu kasoo baxo oo u imaado oo muntakhabkiisa oo xoojiyo macnaha si wadankiisa kor ugu qaado. waa shay macnaha oo wadaniyada ay ka mid tahay weeye. laacibkaasi asigoon eegayn beesaan ka helaa muntakhabkan lacagaan ka raadinaa asoon dhehaynin, ma garanaysin, wuxuu kor u qaadayaa sharafta iyo karaamada wadankiisa. marka waxaan rajaynaynaa annagana saas oo kale ciyaartooydeennana aan ku baraarujinaynaa inaysan maslaxo kale aysan fiirinin, ay fiiriyaan maslaxadda baladkooda ama maslaxadda wadankooda, inay kor u qaadaan sharaftii iyo karaamadii shacabkooda oo Soomaaliga ahaa, inay kor u qaadaan, aynan xoojiyaan, ay dadaalkooda kordhiyaan, ay laba jabbaaraan, halkii qofaba oo 2 qof iska dhiga. ayaan rajaynayaa maanta oo kale waa maalin weyn. marka ciyaartooyda ayaan la dardaarmayaa, boortiyeri kasoo bilaab ilaa noobaha ka keeno,
waxaan kula dardaarmi lahaa iyo kuwa binjiga fadhiya iyo maamulka kooxda wadanka wada hogaaminaya inay dhiig isgeliyaan, inaysan shaxaad qaadanin, inaysan laaluush qaadanin. Qaran bay u ciyaarayaan, waa inay kal iyo laab ay u ciyaaraan, inay muujiyaan dadaal badan sidii ay kor noogu qaadi lahaayeen walaalayaal, calankeenana kor u noqon lahay. insha Allah tabaaraka wa tacaala qof muwaadin baan ahay, idinkaga mid ahay. waa sideedoo kale inaad wadanka u taageeri doontaan idinka rajaynaya. maanta oo kale waa in laga qayb qaataa. qof kastoo muwaadin ah, qof kastoo Soomaali ah waa inuu ciyaarta daawada, waa inuu shucuurtiisa ay bedelmataa, waa in qarankiisa kor u qaadaan rabnaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. marka taageero wacna idin leeyahay, guul wacna idin leeyahay. maanta oo kale Cumaan waxaan rajaynaynaa inaan ka guuleysano, dadaal dheeri ah aan ku bixino, aan guul ka gaarno si oo markaas sharafteena iyo karaamadeenna u soo laabato. waana rajaynayaa maanta oo kale inaan guul gaari doono biidhnillaahi kariim. haddii aan guuleysan weynane xilliyada kala soo socota ayaan ka guuleysanaynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. sii sheer garay because maxaa yeelay haddaa muwaadin tahay waxay caddaynaysaa in aad barnaamijkayga sii sheer garaysid. haddiidan muwaadin ahayn shaki ayaa laga qabaa walaal, shakiga iska bixi. barnaamijkan sii sheer garay, sii gaarsii ummadda kale adiga oo kale ah, si markaas wadankooda ay u taageeraan. waa mahadsan tahay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.